gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi balaaran oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Howd waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Howd Axmed Cige iyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Yuusuf Nuux Tarase gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen habka ay u socoto diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha oo mudooyinkii u dambeeyay halkaas ka socotay ugu horeen waxa faahfaahin uga bixiyay habka ay u socoto diiwaangelintu iyo tirada dadka iska diiwaangeliyay gobolka Howd gudoomiyaha gobolka Howd Axmed Cige dadku isu diiwaangeliyeen goobahooda dhan adna waa soo martay wadna la aragtay anaguna waan soo marnay maalmintii cilada yaryar oo xagga jiimada iyo xagga farsamada ah baa maalintii hore dhacday alxamdulillah waa la hagaajiyay waxaan kugu mahadcelinaa booqashadaada iyo indheynta aad noogu timi ugu dambeyn waxaan leeyahay waftidaas ka soo horeysana way shalay way noo timi oo iyaguna meel walba soo mareen waxaan u mahadcelinayaa ciidanka bilayska jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii hawshan wax weyn nagala qabtay waxaan u mahadcelinaynaa حكومة جمهورية سوماليلاند waxaan u mahadcelinaynaa xusbiyada qaranka ee Cabdiraxmaan ugu horeeyo dhankiisana waxa munaasabada ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay waftiga xisbiga wadani xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Yuusuf Nuux Tarase waxaan ku sugnaa mudooyinkii u dambeeyay muddo shan cishaa gobolka Howd xaruntiisa Balligubadle oo ay si fiican uga socoto diiwaangelintu runtii waxaan rajaynaynaa in dadkii aan hore isku diiwaan gelin iyo dadkii qaan gaarayba ay isdiiwaan galiyaan ay kaarka qaataan si qof walba uu gacantiisa ugu cilbaxo wacyigelintu way socotaa inkastoo gobolka Howd dadka badankiisa ay xoolo dhaqatiin haddana way soo gelayaan way runtii diiwaangelinta way qaadanayaan waxaan odhan karaa si ka culus sidii hore ayay diiwaangelintu u socotaa ilaahina waxaan ka baryaynaa inay si xeer la inugu dhamaato gobolka Howd runtii waa xaruntii taariikhiga ahayd oo hooyadii Soomaaliland waxaan jeclaan lahay in intii diiwaanka isgelisay in ka badan insha Allah ay isdiiwaan geliso waana shaqadayada muddada inta leegna waan ka shaqeynay sidii dadka isku diiwaan gelinayeen saaka u dambeysay waxna soo maray gudoomiyaha xisbiga madaxweynihii Baritoole Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo isagoo ku yimid gobolka Howd indhayn siday u socoto diiwaangelintu insha Allah markii dambana wuxuu noo dhaafay dhakaayo salaxley ugu dambeyn waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Cirro waxaana uga mahadceliyay sida loogu soo dhaweeyay isaga iyo wafdigiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Howd isagoo ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi ku dhaqan inay si habsami leh isu diiwaan galiyaan si ay u go'aamiyaan cid ay dooranayaan waxaanu maanta u socdaa inaan ka mid noqdo dadkii faraha badnaa ee arinta wacyigelinta diiwaangelinta u socday fariintaydina waxa weeyaan gobolka Howd waan soo maray goobo badan qaar kalena waan mari doonaa waxaan farayaa dadka in aad loo dadaalo waa laga yaabaa dad xoolo dhaqateen hayo yaaba qaarkood way nuga adag yihiin laakiin goobahan soo maray in badan dadkii ma imanno ama xoolaha laga yaabaa inay ku maqan yihiin waqtiga heersan aad buu kooban yahay waa maalinta saddexaad barruun baaba ka hadhay marka dadka waxaan ku guubaabinayaa in aad la isu diiwaan geliyo odayaasha dhalinyarada ahzaabtu waa ka mid mas'uuliyadda dawladdu waa ka mid wacyigelinta guud commissionku waa ka mid marka waxaan ku dadaalaa dadku inuu isu diiwaan geliyo si aanu waayin xaqiisa hadhowto inuu codeeyo Axmed Shimaali Ariel TV